wanaagsan daawadayaal, halkaadi naga daawanaysaan waa Horseed Funny Media. Fadlan subscribe dheh jannaalka Horseed, waliba gambaleelka riix si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya ee Horseed Funny Media aanu soo gelinno. Warbixin kaloo aad u xiiso badan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbinaynaa. Haweeneyda guursatay walaalkeeda kadib markii muddo ay jacayl wada jilayeen, haatan waxay ku jirtaa nolol aad u xun. Musalsalkii caanka ah ee kahaani Gargarkii waxa uu ka mid ahaa musalsaladii loogu jeclaa oo waxaa jilayay haween aad u fara badan. Xiddigahaasi waxaa ka mid ah Sakshi Tanwar, Kiran Karmarkaar, Rinku Dhowan, Rubaali Ganguli oo ay dhammaan ka soo wada muuqdeen musalsalkaasi. Dadkani waxay ku guuleysteen qalbiyada daawadayaasha xille ay ku wada kulmeen shaashadda yar ee markaasi la daawado. Musalsalkaasi Kiran Karmarkaar waxa uu ciyaarayay doorka walaalnimo ee Rinku Dhowan, bal qiyaasa nolosha Rinku waqtigaasi sida ay ahayd. Labadani waxay ku jilayeen musalsalka laba shaqsi oo walaalo ah, balse waa laba qof oo isqabo oo lamaanayaal ah. Labadooda ayaa jacayl waxa uu ku dhacay markii ay diyaarinayeen musalsalkani. Jacayl waali ayay isu qaadeen, waxaana ay go'aansadeen in ay isguursadaan. Kiran Karmarkaar waxa uu markaasi helay shacbiyad aad u fara badan, waliba doorkii Om Agrawal ee musalsalka Kahaani Gargarkii. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in xaaskiisa ay kala hareen muddo 15 sano kadib. Rinku Dhowan waxa ay markaasi tagtay maxkamadda si ay isaga furto. Lamaanayaasha ayaana waxa ay kala ahaayeen muddo 12 ilaa 15 bilood ku dhow kuwa markaasi aan isku soo dhowaanin. Kiran iyo Rinku waxa ay ku ciyaareen musalsalkaasi caanka Ekta Kapoor Kahaani Gargarkii, laba qof oo walaalo ah si dhow ayay xiriir u sameysteen iyaga oo sameynaya musalsalka. Waxay isguursadeen 2002 canug ayay markaa wada dhaleen. Labadooda waa laba xidig oo dhanka musalsalaadka aad loogu xusuusto, balse Rinku oo soo wajahday xaalad dhaqaale xumi, haatan waxa ay ku jirtaa nolol aad u xun. Kiran mar uu ka waramay waxa uu sheegay in uusan jeclayn aadista xafladaha, balse xaaskiisa Rinku Dhowan ay aad uga hesho. Waxa arrintaasi ku saleeyay in uusan isagu lacag haysanin, taasi ayaana keentay in ay kala haraan. Rinku Dhowanna ay markaa ku dambeyso nolol aad u xun, sida idin muuqato waliba sawirka aad daawanaysaan. Warbixintaasi halka aad ka daawanaysaan waa Horseed Funny Media.